مدهوينها جمهوريه جبوتو مدن اسماعيل عمر جيلا يا كقيب قلي حفلت بلارن او لغو سو غبغبين يا تدوبات كقران اي ددك باهيها غار كالي دلكني جبوتي حفلتنا لغو قبتي غوريغا امده اي دلكني جبوتي ايا وها كسو قيب قلي رئيس الوزراء دلكني جبوتي عبد القادر كامل محمد قدوميه بارلام كغولها حكومه حلبانه اي سيده كالي قيبها كلا دوان اي هيدها قرمده ميدوبي اي فديغا كوله دلكني جمهوريه جبوتي xafladda ayaa waxa lagu soo bandhigay xaaladaha kala duwan ee ku nool yihiin dadka baahiyaha gaar kale iyadoo goobtaasina lagu soo bandhigay ruwaayada kala duwan oo lagu muujinayo sida ay mudan tahay in dadkaasi loola dhaqmo xafladani ayaa waxa sidoo kale ka hadlay hay'adda horumarinta u qaabilsan qaramada midoobay gabadha wakiilka uga waxayna sheegtay in qaramada midoobay had iyo jeer ay garab taagan tahay horumarinta dadka baahiyaha gaar kale iyadoo sidoo kale la tilmaantay in dawladda Jabuuti dadaalka weyn ay ka geysatay wax u qabashada dadkaasi ay tahay mid guul ah ugu dambeyntii waxa halkaasii hadalka jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelli oo ka warbixiyay ahmiyadda gaarka ah ee leedahay in la taageero dadka baahiyaha gaar kale caafimaadku halkan hadduu joogo in uu arko ama wasiirka ansema superiorka tacliinta sare in ay caruurta ku tababaran kuwa iskuulka kalkaaliyeyaasha caafimaadka ka shaqeeya baranaya إن لو تخصصي قاركود سدا أي ولد تعالي لهاي ولما عاملون لهاي وحبري لهاي وقرقاري لهاي وقرب جوبي لهاي دادكا باهيدا قارك على قاركود قبا قبا دي حفلة داسي كدي بيانو حانو وحكا ويديني gudoomiyaha dadka baahiyaha gaar kale ee dalka Jabuuti Ducaale Saciid Maxamuud waxa uu ducaale ka warbixinayaa qiimaha xafladan ay u leedahay runtii kulli saaka soo dhacwada jeedinta kulli intii wax arkay sax ka sheegay marka waxaan isleeyahay runtii saaka aad iyo aad mudanay u fiican yahay maxay yelay waxaan la joogay madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelli oo isagu dee ah masuulka hay'adan yani fikirkayga iyo abuurkayga was kalaha waxaan kala farxad weyn u sii hadanayaa baashta maanta in balaqaadadii sanadka hore sameeyney intiiba in ilaahayna la qabtay alxamdulillaah hirgaleen oo kamid ahaayeen in dadka baahida gaar kale la tiro koobo in statistics loo sameeyo xaaladooda la hubiyo in kaarka biometriga loo sameeyo strategy nationalki loo diyaariyo iyo in rajida loo soo ceshado ka baahida gaar kale iyo kuwa nolba yahay Cabdirashid Barre warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Jabuuti.